annaga cayr bari gurceelana la yiraahdaa maamul goboleedka galmudug laantiisa gurceel ka dhisan waxbaan ku leenna waxbaan ku leenna ama deegaan ahaan ama darisnimo ama dhalasho midnana lakuma tixgelin toban sano ayaan hadlaynay toban sano ayaan hadlaynay waxa weeye haddii aan wax ku weyno waxay tegaysaa insha allahu biidnillaahi kariim meeshaan xaquuqdanada ka helayno inaan u guurno uga haajirno ilaa talana waana loo diiday talani waayana tagaad waa waayey tobankaa sano haba yaraatee nin kastaaba hahaye wax tixgelina iyo wax talaa iyo wax qiimeyna midna kuma hayno wax aan ku hayno male wax tixgelina ballan furiyo wax aan ahayn iyo taxadar la'aan wax aan ahayn kuma hayno dababtay ka daran yihiin kuwii hore warqada kuwaana inta loo geeyey hoos ma aysan gelin laakiin kuwaan hoosay geliyeen magacanagay hoos geliyeen tixgelintanaday hoos geliyeen raggii mas-uuliyiintahayay hoos geliyeen waxa weeye wax yacni maaragtay nala ku sameeyo nala ku tixgeliya haba yaraatee ma jirto ama deegaan ahaan ama darisnimo ama dhalasho midna nala kuma tixgelin doommada ilaahay inta abuurta isaga uu soo qarinna bini aadan ma qari karo annaga cayr bari gurceela nala yidhaahdaa maamul goboleedka galmudug laantiisa gurceel ka dhisan waxbaan ku leenna waxbaan ku leenna 425 uuna ku dhisan yahay dowladda soomaaliya oo dhan ku dhisan xibnihi annagu aan ku lahayn kama aynan fariisan waa ka raadsannay waa ka raadsannay raadinka bacdi guddoomiyihii hore guddoomiyihii bedelay oo gurceel u cusbahay oo hadda shaqaynaya wixii tirsigii aan xaq ugu yeelannay iyo jagooyinkii aan ku yeelannay macriif ahaana noogu ma imaan gogoshow maamulka weynka ballan qaadana ma dhigin waxaan codsanaynaa jawaab u rabnaa oo maamul goboleedka galmudug oo asaga ka bilaabanaya ka rabnaa ballankii sidaas ahay oo annaga waana looga baxay dambiishaas nahay xibnihii aan ku lahayn waa ku maqan yihiin manaafacaadkaan ku lahaynaa ku maqan taladii aan ku lahayn oon ka geysalayna ku maqan aragtidii aqoontii naloo kaga baahnaa ayaa ku maqan intuba barkinta faaraxay ku jirtaa garta faaraxay ku jirtaa xaniyo uuna dheer yahayna kuma haayo ma ku haayo laakiin guddoomiyaha annagiyoo na dayacayo wey guddoomiyaha annagiyoo na dayacayo wey marka dayacaas waxaan doonaynaa in laga bixiyo laga jawaabo ballanka baxaas in laga jawaabo